sixirka sidee loo daaweeyaa? Haddii ruuxu uu la sixro xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa, see loo daaweeyaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa laba nooc. Nooc waa banaanyah, noocna ma banaana. Nooca banaan waa arrimo dhowr ah. Mar sixirku intuusan kugu dhicin, haddii baad dareenkiisa aad qabto, sixirka ka hortag buu leeyahay, xirsi xidh buu leeyahay. Xirsi xidhkiisana waxaa ka mid ah in aad laazimto adkaarta, adkaarta inaad laazimto adkaarta. Habeenkii markaad seexanayso, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, galabtii adkaarta muxuu ahaayey? Gurigaaga markaad ka soo baxayso, gurigaaga markaad galayso, ruuxu markuu adkaarta laazimo, waa xirsi xidh, sixirka way ka ilaalinaya. Wixii la soo guguntay iyo wixii lagu talagalay meelay ka galaan ma helayaan. Shayaandiintii lasoo diray markay yimaadaan, ruuxani waaba ilaashan yahayba, laanna adkaartu waxay keenaysaa addoonkan in ilaahay u sameeyo malaa'ig waardiyeysa. Shayaadiintuna markay malaa'igtaa markay aragto wayba carariba, yah, shayaadiintu way qix malaa'igta markay aragto way cararayaan. Wuxuu yidhi sixiroolaan ahaa, dadkun ima aqoonin sixiroolanimadayda. Marka wuxuu yidhi waxaan adeegsan jiray shayaadiintan oon dadku u diri jiray. Cajaa'ib fara badan baa ku sugan marka qaabkuu shayaadiinta u diri jiray. Jinniga marka uu dadka galahayo, mid waa miduu ku tumanhayo qofkan isagoon adkaar akhrisanin buu isaga tuman, suu dhex geli. Miduna waa mid maaragtay un si kale ugu yimaada, midna waa mid ay sixiroolayaal iyo shayaadiin insi ay soo dirto. Waa shayaadiin jinni aho, shayaadiin insi ay soo direyso. Asaga marka midka ugu khatarsan waa kan dee shayaadiinta insiga ay soo direyso, qofkan kusoo direyso. Wuxuu leeyahay marka qof aan aathaartiisa qaadanno, oon wixiisa dhan ururinno, oon sixirki ay dhiman tahay in la fuliyo, waxaan dirinaa buu yidhi shayaadiinta, shayaadiinta aadi qofkii inay soo dhibaan. Qofkii laba mid waa, waa qof diinta Ilaahay ku toosan oo adkaartii sida ahayd u xafidsan oo adkaartii Ilaahay akhriya, qofna waa qof aan adkaar ka warqabin. Midkaasi de dalaqba iska dhihi. Qofkii laakiin adkaarta akhrinahayay, shayaadiintii markay u dhowaadaan wuu ka qarsoomi, maba arkahayaan buu yidhi. Markaasay nagu soo noqonhayaan buu yidhi. War sheekh shay ninkii waaba arki weynaba, saa uu arkayni markaan u dhowaanay khalaas waaba naga xijaamay. Haddana maradadan dirinaa buu yidhi. Almarada waa nooca labaad, waa ka xog badan yihin shayaadiintu yidhi. Wxifdan min kuli shayaanin maarid. Maradaan dirinaa buu yidhi. Maradadii marka qofkii way u dhowaanahayaan, kuwii intay u jirsadeen in uga dhow ka dhowey u jirsanahayaan, laakiin haddana wuu ka xijaamayaa buu yidhi. Hadalkiisana way maqlayaan. Waa insaanka muxaafida cala aladkaar waynoosa noqonhayaan buu yidhi. Waxa wuxuu leeyay caalamuljinni baan ku ogaaday buu yidhi, in adkaar saan dadku xafido intaan sixiroolaha caalamuljinni baan ka sabartay buu leeyahay qabla sunna, intaana toobadkeenu sunnada ku arkin. Markay nagu soo laabtaan maradadiina, arrintiisu way culus tahay qofkan. Marka cafaariidaa la diri, alcifriit qaala cifriitun min aljinni, shayaadiintay ka mid yihiin u adeegahayaan. Cafaariidaan dirinaa buu yidhi. Haddana waa noocii u xoog badnaa. Cafaariiddii markay aado oy u dhowaato, way arkayaan mana ka qarsoomahayo, laakiin malaa'igta ilaalinaysay arkahayaan ayaga. Malaa'igta qofkan dhowraysay arkahayaan, mana ku dhacaan inay u dhowaadaan, ayagiina waa soo noqonhayaan buu yidhi. Marka waa noocii ugu darnay cafaariiddaha. Waxay leeyihiin sheekh, ninkii malaa'ig baa ilaalinaysa, kuwaan marka kuwaan kalaan jinni u naqaanaa buu yidhi, laakiin kuwaan cafaariida alruuxaaniyiin baan u naqaanaa buu yidhi. Fi lislaax, ruuxaaniyiin
waxaan ku yiri oo soo ruuxaan adinka malaa'ig ma tihidin waxaana lagu qanciyay yiri markiina la barahay waxaan inay sirta khudaam aayad khudaam suura yihiin oo ruuxaan yihiin warso adinka ma tihiin malaa'ig adinkaba marka wuxuu yiri ha malaa'ig hadii waan nahay laakiin malaa'ig ciidam waan malaa'ig waaweyn ku ilaalinayo imaan ixtiraamayna marka ma u dhawaan karno markay ka tagaan baan ninka soo qabaneyna sidii bay marka wuxuu yiri qofkii marka xaaladiisa way cuslaatay maxaa lagu sameeyay wardiyahaas adag ee qofkaas muslimka ilaalinaya ee aqwa anwaacil jinni ay waxba ka qaadi waayeen ma lacag uu ku bixiyay qofka muxuu sameeyay waa markuu guriga ka baxay bismillaahi tawakkaltu cala allah laa xawla walaa quwwata illaa billaah markuu gurigiisa galahay bismillaahi walajna bismillaahi kharajna wa calaa rabbina tawakkalna buu yidhi markuu dharka gashanahay bismillaahi buu yidhi alxamdulilahi kisaani haada thawb markuu subaxdii joogay allahuma bika asbaxna wabika amsina adkaarti sabaxdu akhri habeenkiina galabtiina adkaarulmasaabu akhri habeenkii hurdada markuu saxna adkaarti akhri lacag ma bixin ciida meel kale kama keensanin adkaartan oo ashal maa takuun bal miraheeda fiiri halkaabay marka qofkii wax kale ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa waa sahlan tahay xifdiga ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan annaga isdayacayna maahe ilaahay waxaan isku ilaalinuu na siiyey marka addoonku markuu adkaarta ilaahay u xifdiyo ilaahay wuxuu siinayaa ximaaya waa la ilaalinayaa taasi waa taxadar in marka horeba uu addoonku is-ilaaliyo ka taxadaro talabaad nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn wuxuu nabigu uri sallallahu calayhi wasallam man tasabbaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixru buu nabi sallallahu calayhi wasallam ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta toddoba xabo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna sunna ma qabato sixirna ma qabto timirta cajwadu waa middan madiina ka baxda nooc madmadow oo cajwo la yidhaahdo oo timirta nooca ugu qaalisan ba taqriiban timirta noocaas oo kale hadduu ruuxu subax kasta toddoba xabo ka cuno sunna ma karayso sixirna kari maayo iyadana waa nooc talaal ah waay ka hortag waay nabigaa inoo sheegay sal alay wasalam xadiidkaasina saxiixaynku ku yaalay hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado qababka iyadana loo daaweeya waxaa ka mid a qur-aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa waxaa tilmaamaya nusuus fara badan laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixiray xadiidka caaishaa tilmaamaysa nebiga waxaa sixiray nin reer bani zurayqa oo yahuudi ah oo la dhihi jiray labiid ibnul acsam nebigu sixiray sal alay wasalam nebigu marka sixirkii waa qabtay sidee buu u qabtay nebiga caqligiisa ma saamaynin caafimaadkiisa kalena ma saamaynin laakiin nebigu sal alay wasalam wuxuu isleeyahay shaygan samee inuu sameeyey buu moodaya mana samaynin si buu u qabtay mudduu nebigu sal alay wasalam xanuunkaasi hayay siday caaisha tilmaamayso nooc waxaa ku dhacay smoodsiisa shaygan waad samaysay ma samaynin ayib muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a ama habeen ayuu nebigu waxay tidhi agteeda isagoo joogu ilaahay aada u baryey dacaa wa dacaa ilaahay buu aada u baryey wuu tuugay ilaahay buu isu libiinbihiyey ilaahay ducadiisa marka waa aqbalay wuxuu igu yidhi bay tidhi caaishoy ashacartii ana allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi ma og tahay buu yidhi caaishoy ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay maxay tahay baa tidhi wuxuu yidhi laba nin baa ii yimid waa laba malag labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxu ka fadhiistay midna xagga luguhu ka fadhiistay ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka isaguna waa dhegaysanaya
midkood baa wuxuu yidhi maa wajacu rajul, war ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Warigu waa jiran yahay, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi matbuub, waa sixran yahay bu, ninku waa sixran yahay. Su-aal buu ku celiyay, wuxuu yidhi waman dabbahu, yaa sixray? Ninka sixraya waa. Wuu jawaabo wuxuu yidhi Labid ibnu al-Acsam, ninka yahuudigaabaa sixray. Wuxuu yidhi fii ayi shay, muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi fii mishtin wa mushaatatin wa jufu talci nakhlatin dakar. Wuxuu isku qasay ninkani waxyaalo badan, yuu isu geegeeyey shallo, shallada lagu shallaysto. Markuu ruuxu shallaysanayo, timaha ka daata qaar ka mid a geedka timirta ah, qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyay intaasuu isku daray. Su-aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, yuu haddana su-aal kaloo weydiiyey, wuxuu yidhi wa ayna huwa, sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa, xaggee buu geliyey? Markaasu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay fii bi'ri darwaan, ceelka darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirka. Rasuulku marka sal alayhi wasalam waa soo tegay, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka mid oo la socda baa ceelka yimid. Caisha waxay leedahay nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii waramay bay tahay, wuxuu yidhi ya caisha kaannamaa ahaa naqaacatu alxinaa, ceelkii waxaad moodaa biyihiisu xinaha marka la qaso soomaad arkay, biyaha ka miirma, ceelkii oo dhan biyihiisii guduud bay noqdeen sida xinaha oo kale ah. Yacni waxaa saameeyey sixirkii, biyihii ceelka oo dhan buu bedelay, markaasuu dhiig oo kale ka dhigay, biyihiiba guduud bay noqdeen. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka eg dhowaana, madaxoodii wuxuu isu wada bedelay madax shaydaan baad moodaa. Yacni geedihii laamahoodii iyo caleentoodii iyo madaxii oo dhan foolxumada iyo say isku noqdeen madax shaydaan baad moodaa. Madax shaydaan lama arkine, laakiin waxaa laga wadaa wax kastoo foolxumada meel khatar ah ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa waa madax shaydaan. Waka qur-aanku waa cabiri soomaa. Marka geedihii oo dhanna waa isbedeleen, ceelka biyihii ku jirayna waa isbedeleen. Sixirkaas uu meesha ninkaasi geliyey, sida culayska uu leeyahay iyo saamaynta ka timid baa waxaasoo dhan isbedelka keentay. Waxay tidhi markaasa waxaan ku yidhi yaa rasuul allah afala istakhrajtahu, marba haddii sixirkii aad heshay maad soo saartidoo maad gubtid? طيب مركز النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما دام إلهي عافية وإلهي عافية ما تسي وحن كهنا يا هنا ضدك فتنة لحد هذا أبورة. طيب هنا فتنة قليه وفتنة أبورة هيا نكبق يا ابو النبي صلى الله عليه وسلم هذه قوالة آس ما شيري هيا لقو آسي رواية كلا وحي لها ده هاي النبي صلى الله عليه وسلم ملك الجبريل باسود دقي وحلسود دقي معوذتين قل أعوذ برب الفلق هي برب الناس كواس النبي اسكو أخري صلى الله عليه وسلم هل آيات مركو أخري يبا يعني وحوي وحال لغا السيبها هي حنون مدى قال مركو أخري حنون بال لغا السيبها مدى قال مركو أخري حنون بال لغا السيبها مركو لبدا قل أعوذ دمي نبي واحد مودا صلى الله عليه وسلم سيطو يدبر كحرنا إن لغا فريبا دودا وعافي النبي صلوات ربي وسلامه عليه. سيدة دراديت وحم جدد تهي قرآن كريم كا أي سحر كداوة وآه خاصة قل أعوذ برب الفلق برب الناس
qul huwallaha aayatul kursiga labada aayadood ee suuratul baqara u dambeeya wa macaani gooniye iyagu xambaarsan yihiin oo nabigeena sallallahu alayhi wasallam waa ka lagu daaweeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mid ah waxyaalaha sicirka lagu daaweeyo iyadana adkaarta ducooyin waxaa jira soo arooray oo lagu akhriyo dadka xanuunsanaya oo fara badan اللهم رب الناس مذهب البأس أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك دعادي أملك الجبريل النبي محمد كتفي مركو حنون سنة صلى الله عليه وسلم ومدأه بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك جبريل بايمد نبي محمد حنون سنة كو أخري صلوات ربي وسلام عليه marka adkaartaas iyo adciyadaana waxyaalaha sixirkii xanuunada dhan lagu daaweeyo ayay ka mid tahay waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyo iyo qaababka loo daaweeyay banaan istikhraaju sixri wa ibtaalihi aw itlaafihi haddii la helo sixirkii meeshuu ku jiray in la soo saaro kadibna la gubo ama la furfuro la buriyo saas way macnaha وكان النبي جنبه صلى الله عليه وسلم سحر كي آل كسل كي صلى الله عليه وسلم صو صاري مركي الله صو صاري ووحو الله يسكو حرحر الله أركي أيا النبي صلى الله عليه وسلم كذب ولا آسي ولا كلا فرفري مرك السحر كا هدين له له قابب كروح الودة وين كروح كم إذا إن سجي دم بالله كلا فرفر الله إبقاليه أو يدنا ونوع كم إذا سيدا حديث كافوتيم وحكم إذا إلا استعماله daawooyin iska mubaaxa oo iska bannaan oo shareecadu bannaysay sida timirta cajwada oo kale ay ka mid tahay maala hadday jiraan daawooyin la tijaabiyey ama kuwa la cabo ama kuwa la isku duro ama kuwa la ismariyo oo inta ay la tijaabiyey dadka xanuunadan takhasuska u leh inta la tijaabiyey saameyn leh hadday jiraan wax waa cudur waa xanuun wixii daawooyin ee tijaabo galay ee la ogaaday inay wax ka tari karaan waa la isticmaali karaa yaani daawooyinka in iska mubaaxa ee cudurrada kale loo isticmaalo waa loo isticmaali karay culimmadu way sheegaan waxaa ka mid ah culimmadu tilmaamaan in meesha sixirku uu galay oo xanuunku ruuxa uu ka hayo in lagu sameeyo istifraaq lagu sameeyo istifraaq wax weeyaan in dhacaanka iyo dhiigga laga saaro bimacna wax weeyaan toobin in la toobo in la toobo meesha xanuunku ka jiro laanna ibnuulqayim iyo culimmada qaarkood oo takhasus u leh majaalkan markay sheegayaan waxay leeyihiin meeshaasi xanuunku ka jiro ayaa sixirka saameyntiisii gashay sixirka saameyntiisuna marar badan waxay la socotaa dhiigga faasidka ah iyo dhacaanka faasidka ah iyo waxaanay la socotaa haddii marka la saaro la toobo waxaa laga yaabaa inuu ruuxu sidaa uga bogsoodo qaabka loo isticmaalay ka mid tahay waxaa ka mid ah qaababka lagu daaweeyo culimmaduna tilmaamaan oo daawooyinka iska bannaan ka mid ah waxay sheegaan oo culimmo badanay tilmaameen sheekh ibn baas ka mid yahay iyo culimmo ka horreysayba geedka la yidhaahdo muxuu ahaayey geedka la yidhaahdo gobka sidriga caleentiisa oo loo isticmaalo bay dhahaan oo waxay yidhaahdaan 7 xabo caleen ah ayaa la soo qaadaya oo gobka midkiisa cagaaran ah kadibna 2 dhagax inta laysu dhigo baa lagu riiqayaa kadibna biyo lagu shubayaa biyaha marka lagu shubo ayaa waxaa lagu akhrinayaa qur'aan iyo adkaar badan aayatul kursiga labada qul a'uudu سورة الإخلاص قل هو الله وحكى له لغو آخرين يا آيات كالسحر ككه الله يا سورة البقرة كتيرة وحنشر سورة العرف كتيرة سورة العرف آيات كالسحر ككه الله يا كتيرة سورة يونس انت صار لغو آخرين بيلي انت مركا لغو آخريو أي الروح قارن عبيا ككبنا يا قارن وكوكا بيسني وحيليه ومجرد ولا تشابيه سامين بين الهذا مر لباد مر صدحات بكل نقوم كرار روح هاتو صحاف ما دريمين ووضيا هذا وقابك تقريبا تشابه دا كويمي تشابه دا نص كويمي ماله
laakiin waa nooc tajriba ah waxa waa xanuun waaye xanuunada noocan oo kaleeta ana marar fara badan haddayna ruuxaaniyaad iyo shayaadiin la caabudayo iyo aan la aadaynin laakiin daawooyin aadamuhu intuu baranayo uu ku daaweynayo haddii la helo oo dhib ma leh laanna waxa weeyaan cilmiga dibigu tawqiifi ma ah tuqolba wixii soo baxa wixii la helo wixii bini aadamka ilaahay u furo way bannaan tahay macnaha tayib intaasi iyo wixii la mid ah sixirka in lagu daaweeyo bannaan tahay mid baan bannaanayn in sixirka lagu daaweeyo waa in sixirka sixir kale lagu daaweeyo waxaynu u naqaano sixir furyada diintana u taqaano annushra yacni ruuxi waa la sixir kii sixray laftiisii baa loo tegaya markaasaa la leeyahay sixirka ka fur ama mid kaloo saaxiraa loo tegaya markaasaa la leeyahay ruuxan waa sixran yahay sixir furyo u samee sixirkiibuu marka sixir kale ku furaya taasi ma bannaana soo ma limaada lianna sixirka labaad ee la gelayo ee daawada lagu raadinayo isaguna waa gaalnimo soo ma marka gaalnimo daawo laguma raadiyo waa maaddo labaadee mafaasida markuu galo gaalnimada ama dembiga weyn uu galo haddana inuu furo ama furi doono lama hubo marar badan baa waxaa dhacda intay dadka sixraan oo loo yimaado oo fura la yidhaahdo inay furi kari waayaan kii xidhay baaman furi karinba soomaali arag dumarka qaarkood wadaadku markuu la guursado baa waxay leedahay intay u tagto saaxirka isoo xidh naagtana dir laakiin aada ha ugu taagsanino wadaadka ha iga waalin ninkani waxbuu isku xidhxidhayaa soo maa waxbuu isku xidhxidhaya wixii markuu isku xidhxidho waxaa laga yaabaa qiyaastii isagu uu rabay intay dhaafto inuu ninkiiba waashaba ama uu khatar galaba soo maa hadhow way u imaanaysaa markaasa waxay ku leedahay warheedhe balaayaad keentay baashuu intaan kuu sheegay way ka badatay bal hawshii ka daba tago ka khafiifi ma khafiifin karo ya waa mindi uu isku tagtay ka soo qabasho male lagama soo qaban karay marka mafsadadan wuu gelayaa haddhowna waxaa laga yaabaa inuusan natiijada gaadhi karin marka mafsado muxaqaq ah oo xaqiiqo ah in maslaxa mawhuumo oo la hubin loo galaayo sharcadu ma qabto xataa haddii la yidhaahdo qaybta kufriga maaha tayib inay arrintu aan la ogolayn in sixirka sixir lagu furo xadiidka nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam xadiidka jaabir bni cabdillaah wuxuu leeyahay nebigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam cani nushra sixir furyadaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam huwa min camali shayaan waa shayaan shaqadiisuu nebigu uhi sal alla alay wasalam shaqadaa shayaan baa qabta shaqadaa sixir sixir in lagu furaa shayaadiintaa qabata hawl shayaan waa nebigu marka waa diiday sal alla alay wasalam xadiidka abu daawuud iyo axmed ibeheqi baa soo saaray tayib waa midda sidoo kale nebigu tilmaamayo sal alla alay wasalam markuu leeyahay xadiidka cabdullahi ibn mascuud axmed iyo abu daawuud iyo ibn maaja iyo xaakim soo saareen ina aruqa waltamaa'ima waltiwalata shirkun tufmooyinka kuwa wax sixraya tufmada ay samaynayaan intay wax guntaan ay ku tufayaan ama tufmada wax la akhrinaya la tufaya aan macnaheedaba la garanayn sidoo kale qardhaasaha la dhigayo ee lagu qorayo waxaan la fahmayn waxaan qur-aanna ahayn adkaarna ahayn haddii adkaar iyo qur-aan lagu qoray masaxba ma bannaanta mise ma bannaana waa masale kale oo khilaaf ku jiro laakiin qardhaasaha qaar ka mida waxaa ku qoran waxaan la fahmayninba wadaadku xariiq iyo dalaasin buu kala daalaya haddaad furfurtana waxaad ka fahmaysa male waxa ku qorqoran ma taqaano adiga waxa ku qoran waa magacyo jin iyo shayaadiin waay waxaasaa marka caruurta qoorta looga laalaadin oo
cududda loogu xiri oo islaantii dhali weyda dhexda loogu xiri oo shayaadiin magacyadood waa marka qardhaasaha noocaas iyo tufmada noocaas wati walata iyo madiidadu shirku waa gaalnimabu rasuulku sal ala sl waa shirki tiwaladana waxaa la yidhaahdaa labada isnecab in la isjeclaysiiyo waa nooc iyadana sixirka ka mid ah